waftigii ballaarnay uu hogaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan ee socdaalka shaqo ku maraya qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland oo galay maalintii Sidaxaad ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii uu xogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta meelaha madaxweynuhu marayo, kaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey inta u dhaxaysa degmada War Cimraan ilaa tuulada Shasha Cadeen. Madaxweynaha Soomaaliland markii uu soo galay degmada War Cimraan oo ka tirsan gobolka Towdheer, waxa uu xadhigga ka jiray mashaariica muhiima oo ay ka mid ahaayeen gureygii martida maxakamaddii degmada, rugtii booliska ee War Cimraan, xafiiskii xanaanada xoolaha ee degmadaasi, xaruntii dowladda hoose ee War Cimraan. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay isaga iyo waftiga ballaaran ee uu hogaaminayay, taasoo si maamuuskeedu sarreeya ay ugu soo dhaweeyeen boqolaal ka mid ah shacabka degan degmadaasi. Maamulka degmadaasi oo ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadceliyay xukuumaddu mashaariicaasi wax ku oolka ee laga yeegay mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaad hogaaminayso waxaanu idinka mahadnaqaynaa safarka dheer ee aad soo gasheen danaha dadkiina inaad xogogaal u noqotaan ee dhibka badan idinka soo gaadhay. Taasaanu idinka mahadnaqaynaa Ilaahayna inuu idinka abaalmariyo. Aanu idinku ducaynaynaa mudane madaxweyne, waxaanu idinka mahad celinaynaa adeega ballaadhan ee bulshadiina aad u qabateen Soomaaliland ee aan ku koobnayn wax la magacaabi karo ee ka siman dalkeenna. Xubna ka mid a salaadiinta waxa garaadka iyo cuqaasha ka soo jeeda degmadaasi oo iyaguna xafladaasi ka hadlay waxa ay dowladda ku tilmaameen xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka. Waa karti, waa waxqabad, waa waxa weeyaan xog raadis, waa dadkii mas-uulka aad ka ahayd oo aad waxa ay qabaan adigoo madaxweynahoodii ah aad u kuurgalaysa weeye, sidaasoo kalena waxaa u shaqayn jiray dadkii markaa salafkii saalixa ahaa. Dee dadku waxaad ama u dhagax dhigayso ama aad u ballan qaadaysa waa wax uun u qabsoomaya sida kuwaniba u qabsoomeen. Waxaa Ilaahay ugu ogyahay ninba maalintii aanu ka soo noqonnay halka kan ee mashaariicda la dhagax dhigay iyo hudheelkii aan seexanaynay isugu soo galla, wuxuu ugu yidhi maxaa la soo dhagax dhigay? Waxaan kuuhi sagaal mashruuc baa la soo dhigay. Wuxuu yidhi waxay ugu ollaahayaa inaan mid laga dhisayn. Hadda wallaahi waa tabta. Waxaan kuuhi waynu eegnaa bal waqtigeed aan eegno. Waxaana dabcaa uu sheegayaa ina mashaariicdii dhammaatay oo aanu ku raaxaysanayno madaxweynahana sariir iyo gogol qurux badana loo dhignay oo dadba yaabay ayaanu u sheegayaa ninkii habeenkii caynka ay lahaa waana ku turuturoorina buu dhagxanta meesha la dhigay. Iska gura, iska gur, iska gura buu caawa. Waxaa muhiima inay guryo ka dhisan yihiin goobtii iyada ahayd. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: mudane madaxweyne, mar hadday kaceen inana wixii shidaalka ka dhimeen ugu dari doona haddii la yidhaahdo siday hormoodka u noqdaan degmooyinka gobollada dambe ay u gaaraan haddii la yidhaahdo. Haddii aan wax yar idinka warramo socdaalka madaxweynaha, waa socdaal runtii aada u qiimo badan, waa socdaal anigu intii aan la socday madaxweynaha wax badan aan ka faa'iidaystay oo ay niyaddeedu jeclayd oo ah inaan marun arko ummadda reer Soomaaliland oo ka baxday bahbah iyo qabyaalad oo aan filayo inay u fakarayso sida caalamka hore horu maray u fakarayo. Halkan waxaan ka dhigaynaa xarunta dhexe ee Balliweyn ee caafimaadka xoolaha xukunta. Waxaa kaloo aan u ballan qaadayaa inaan u keeno gaari aan u iibino oo noqdo mobile team, aan keeno gaari talaajar iyo qalabkii kutaxaya sidana si dhaqsa aan u keeniya insha allahu tacaala. Imakana waxaanu sidaa dawaanu sidaa gaaridda waanu sidaa moogtaanu aanu dhigaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan oo la hadlay dadweynaha degan degmada War Cimraan ayaa yidhi: aad iyo aad baan idinku mahadinayaa dadweynaha halka isugu yimid ee War Cimraan, sida sharaf leh iyo qiimaha leh loo soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan anagii waftiga ila socdaba aad iyo aad baan idinku mahadinayaa.
سفر كيغاني وسفر داران إنا ندلك أنو ملاحظة قلنا هاي أنو حقوقال قلنا قرنو وأنو ورقنو قبل الله بدن إيا الدقبوين بدن بانو سومر هاي مهلا بدن ردبانو وانو مرد دونا إن شاء الله هرر وانو مر هاي مر والبنا إنتا أنو هوشي يحركو نساري هاي وحلك وواجبك نسارا إنا نؤغانو أو كور قلو باهيدة دلك إيا الددك يقول حقوة يقول حقب صدبة أنو أغانو يقول حقب صدبة كوب عاقبانو وحي باهي دي سار وحكا قبك رانا آرو كتا كل نوي تاسا أناك سفر كيقو معانيس او داري هاي وارواتي بحل سارا انت ارو هالك النبيد سنر شرفت اي قيمة على النوسو الويسين يخذ بدا هالك الاخرية واركسان بركا آدي آدي آد باردكم بهذننا آد باردكم بهذننا إن شاء الله تعالى وحي دري تيريا وراقي بشبشي برواقي دري تيريا إلهي نلقبته وكل جنبا أي نهارو مره ودرك نهارو نقنو وأي نوحق بصنو وأي ندريد وكبت نقنو واعتراف الله أي نوري تيريا مامولك الدقمدة سيئة مدحويناك مريد سومالا وحاكم موسى شهادة شرف يكوت المامن وحقبتك حكومة هالك مدحويناك مريد سومالا ونويسوغن شهادوين قدوسيي حبنا أي مامولك الدقمدة سيكوت المامن إنه وحقبت بلانكا جيسين دقمدة سيئن مدحويناك مريد سومالا إيه وفتيديس وحايسي ودن دونان سودالك شقي إردنا عاكور ميركا إيه حقوق النقشدة وحانا يبينكي حالي وهيدين مقالدة عينبو جيست كلام مدحوناه جمهوريه سومالان دنا احمد محمد محمود سليان اي وفد قبلارن اي هو غاميني انتي اني سو غارين دغمدا ور عمران اي غوبلكا توبدير وها اي سو مارين تولدا ششعده او كاتيرسن دغمداس ور عمران مدحوناه جمهوريه سومالان اي وفدغيسا ايا سي ديرن لوغو سو دوويي تولداس ششعده وحنا افافكا لغا غل تولداس كغا هوريمي maamulka salaadinta iyo wax garadka ka soo jeeda tuuladaasi gudoomiyaha tuulada shanshacade maamulaha dugsiga bondinka ee tuulada shanshacade xildhibaane ka soo jeeda golaha deegaanka ee gobolka Tawdheer iyo waliba wax garadka tuuladaasi oo halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha si diirran ugu soo dhaweeyay waxaana uga mahadceliyay booqashadiisa uu ku yimi مدني أحمد محمد محمود سليمان مدحوناه جمهوريه سومالان أو لها اللي دادوينها تولد شاشة عدي أي وحاوليه أحمد ثقي دار حسني عبد الله علي السعودي تلفزيون كغرنك الصومالي لان دقمة ور عمران إيه جوال كتودير